देशम बनना है, हरिंदु बम बनना है, हमसे यादव बनना है। saraakiisha iyo maamulayaasha dugsiyada tababarka ee baran hargoble iyo kontan iyo afraad iyo inta maanta dufcadan ka qalajabinaysa ee a maanta munaasabadeeda aan u fadhinno martisaafta kale aan ilaawey haddii joogaan ciidamada baambeyda si gaar ayaan u salaamayaa iyaganoo hawl adag ka hayay halka ee runtii sida mas
mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen hawsha socota waa gundhigga siyaasadda dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayayntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedba ay doonayso oo ah inay xasilooni iyo nabad iyo sarreyn sharci ay ku noolaato si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarka ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaa shaqada ugu horreysa hadday tahay cidda gudata waa ciidamada. Sidaa la adligeyd ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya. Waxaa nasiib darro ah iyadoo malaayiin boqolaal malyan oo doolar ay uga baxdo adduunka in Soomaaliya laga caawiyo amniga iyo dhisidda ciidanka, in wixii ay ka mudnaayeen Puntland inaysan helin. Taas waxaan rajaynayaa in caalamkana uu garto. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka hanti ay hayaan loogu dudi maayo, laakiin waxa caalamka ka yimaada inaysan caqabad iyo horjoogto u noqon. Kaas wuxuu keenayaa in dadku kala tirsado. Waxaan rajaynayaa in caqligu uu taliyo duruuf kasta oo degaanada kale ka jirta. Haddana cadowgu meel walba waa joogaa, dhismaha ciidankuna meel walba waa looga baahan yahay. Waxaase Ilaahay mahadiisa Puntland oo 22 sano jirtay oo mas-uuliyiintii kala dambaysay ee soo maray ay garteen ahmiyadda uu ciidamadu leeyihiin in ay waqti badan soo geliyeen 22-kaas sano dhismaha ciidanka iyo difaaca xuduudaha Puntland ee dastuurkeedu uu farayo. Waxaan rajaynayaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay u diyaar garoobaan inay sugaan xuduudaha Puntland ee dastuurkuna faray. Inta la hayo Puntland waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonida iyo maamul wanaaga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, degaanada kale Soomaaliyan ay gacan ka geysato. Waxaad ogtihiin ciidamo badan oo daraawiish ah inay qayb ka ahaayeen xasilinta Soomaaliya iyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo soo celin lahaa. Dhallinyaro badan oo saaxiibadiin ahaa ay qayb badan ku soo nafwaayeen, qayb badan ay ku soo dhaawacmeen, qayb badan ay dayac uu ku qabsaday duruufihii adkaa ay soo mareen. Waxaa sidoo kaleeto Ilaahay uga mahadcelinaynaa oo ciidamada maanta horteeda fadhiya qayb ka mid ay yihiin qaybihii ugu difaaca dheeraa ee buuraha cadowga ka hor jooga inay maanta halka joogaan. Waxaas iyo awooddaas iyo mas-uuliyaddaas aa garateen waa midda ay shacabka reer Puntland ee cirroole iyo caruurba isugu jira ay maanta ku naaloonayaan, noloshooda ay ku maaraynayaan, dadkooda ay maaragtay horumarkiisa uga shaqaynayaan. Puntland uu noqdo ciidan la ysku hallayn karo,
waxaan ku dadaalaynaa awooddeennu inta ay la-eg tahay in ciidamadan ay noqdaan ciidamo ku sifooba marka aysan u gudbin waajibaadkooda kuwo iyagu ay ka muuqato waxa ay rabaan inay qabtaan oo ugu horrayso inay naftooda ammaan geliyaan inay disibliinkooda kor u qaadaan in kala dambayntooda ay aada u kordhiyaan in hoggaankooda ay addeecaan oo ay kala dambayntu ay xoog yeelato ujeeddooyinka tababarkan laga leeyahay waxa weeye wixii maanta aada natusteen markaa taktikada iyo tabta dagaalka ku jirteen in mar walba hawlgal aada fulinaysaan taliyaha kooxdaas wata in mar walba loo rinbood garaynayay amarku uu bixiyana lagu shaqaynayo waxa aan rabno waa intaas ciddii meel mas-uul ka ah waxaa la rabaa mas-uuliyaddeeda in lagu ixtiraamo waxaa la rabaa qofka mas-uulka isagana inuu mas-uul noqdo oo waajibaadka la faray uu un guto ee awoodda uu ku takrafalin labada dhinacba khaladka waa ka yimaadaan hadday mas-uuliyiintu mas-uul noqon weydo oo ay ku takrafalaan awooddooda cidda la maamulaayo waxaa ka imaanaya falcelis marka waxaa mas-uuliyadda ugu horraysay saarantaha waa saraakiisha haddii sarkaalku xumaado lama dhaliili kara askariga marka waxaan rajaynayaa saraakiisha oo ugu sarreeyo yaasiin oo ah taliyaha guud iyo saraakiisha kale ee dowladda inay iyagu ka bilaabato in ay mas-uuliyaddooda ay siday tahay u fuliyaan si ay ugu daydaan kuwa ka hooseeya waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno waayo badan oo duruufihii dagaalku uu habac naga geliyey xagga ismaamulka waxaan rabnaa maamulka iyo kala dambayntu inuu meel walba ka fulo haddaan joogno goobta dagaalka haddaan joogno goobta tababarka haddaan joogno goobaha kaleeta ee bulshadu ay wada ku noolyihiin waxaan filayaa sida warbixinta igu soo gaartay inkastoo halka laga booday waxyaabaha qaadateen waxaa ka mid ah ee casharo ku saabsan xuquuqlisaanka iyo sida aada ummadda aad u adeegaysaan aad u dhaqmi lahayd waxaa muhiima ciidamadu inay noqdaan kuwii bulshada ilaalinaya inaysan noqon kuwii bulshada wax yeelaya arrinkaas waa muhiim mararka ah hawlgalka ku jirtaan inkastoo wakhti adag lagu jiro oo cadowgii iyo bulshadii isku ekaadeen laakiin waxaan rajaynayaa inaad awooddooda yeelataan inaad kala saari kartaan bulshada iyo cadowga marka aad cadowga qabanaysaanna aada aada u yaraysaan khasaaraha soo gaaraya bulshada qaybaheeda kala duwan maxaa yeelay cadowga maanta aan la dagaalamayno waa cadow u dhuumaalaysanaya magaalooyinka iyo dadka dhexdiisa maanta qalanjabinaya ee badar iyo uxud waxaa loogu magacdaray waad garanaysaan waa ururadii diinta isnaabka ee xaniifka ee maanta aan haysanno soo badbaadiyey u soo dhabar adeegay cadowga ka adkaaday maanta nimcada iyo naxariista sida lagu tilmaamay diinta islaamka aan haysanno saldhigga u ahaa waxaan rajaynayaa ciidamada maanta halka ka qalanjabiyey inay wixii ay barteen bulshada ay iyo meelaha iyo goobaha ay ka shaqayn doonaan dhexdooda iyo dadka kaleetaba in laga dhex arko ayaan aad u rajaynayaa waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo puntland leedahay ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah ama kuwa dhulka puntland ay leedahay haysta inay u diyaar garoobaan inay puntland cadowgeeda iska dhicinayso diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto soo ceshato dhulka ka maqan cirib tarto argagixisada diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wada hadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso waxaan ugu baaqaynaa somalilan si sharaf leh inay dhulka iyo dadka puntland ay joogto uga baxdo
dhiig walaal ma doonayno, darisnimaan rabnaa wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaana marna ka yeelay oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142 uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin 5 gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay, dadkii deganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntland uu qeexayaa dhulka Puntland waa cadya, dowladda Puntland waa masuulka. Cid kale oo gorgorton iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ururada argagixisada afraada ka tirsan ee buuraha calmadu iyo calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa, waqtigiini waa gabaabsi. Waxaan u rajaynaynaa dad deegaanadan ka tirsan hadday ka mid yihiin inay dowladda Puntland isu soo dhiibaan. Dad deegaano kale ka yimid oo aan nabadgelyo u imaan dalkaana ay isaga baxaan deegaanada. Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diida baaqeennaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamada dibna la sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wajiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirado cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto. Ciddii la tuubo waxaan rajaynaynaa in laamaha ammaanku ay si wanaagsan u baaraan, laamaha cadaaladduna ay si wanaagsan oo cadaalad ku jirto hawsha u fusho. Waxaan ka digayaa ciidamada kala duwan inay gaboodfal ku sameeyaan cid aan dembi lahayn. Waxaan ka digayaa cid aanan tuhun cad lagu hayn in xabsiyada Puntland la geliyo. Waxaan ka digayaa dad aan dembi lahayn in jirdi lagu sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ilaalino xuquuqda dadka, laakiin cadow naxariis nagama dhexayso. Cidday ku caddahay waxaan rabaa si cad in tallaabo adag loogu qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii tababarkan muddada dheer ka soo shaqaynaysay, duruufaha kala duwan ku soo shaqaysay, isu soo sabartay. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo ka dhacay intii tababarka socday ama guddigii dib u habaynta sameynayay qabsaday ama saraakiishii ciidamada qabsaday ama saraakiishii dugsiyada maamulaysay ama kuwii la tababaraayay, intaba in dulqaadkaasi uu maanta yahay miro dhal. Ciidanka waxyaabo dadka shacabka ay dhib u yaqaanaan iyaga waa u dheef. Cadaadinta iyo tababaridda iyo celcelinta iyo weliba ganaaxidda ciidan, intaasba waa dheef idinka ini ah oo ini toosinaysa. Maxaa yeelay dadkan haddaysan disiblin adag yeelan oo ismaamulin, naftooda hala ku jirta. Haddii goobta cadowga markuu joogo sidaad maanta isu maamulinaysaan, aad u kala amar qaadan weysaan, dee waad ogtihiin khasaaraha ina soo gaaraya. Haddii idinka khasaare ina soo gaarana, bulshada oo dhan buu soo gaaraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intii gacan ka geysatay gobollada khaasatan ay ku yaalaan dugsiyada tababarka ama degmooyinka ay ku yaalaan, guddoomiyaashooda degmo iyo gobol sida ay ula shaqeeyeen
iyo bulshada deegaanadaas ku dhaqan sida ay ugu sahleen ciidamadaas kala duwan inay hawshooda u gutaan waxaa inoo dardaaran ah oo inoo ballan ah inaan ummaddeenna difaacno sharaftooda maalkooda cirdigooda waa inaan puntland mar dambe aysan ka dhicin in gabar reer puntland lagu guso aad bay muhiim u tahay markay ciidamadu xoogaystaan awooddooda xoogaysato cadowgeennu kaan aan ka hadlayna waa kan dibadda midka gudaha ee tuurka iyo warxamotashiilka iyo fidnowalaha midka doonaya inuu bulshadan horumarkeeda hor istaago idinkaa iyadana u xilsaaran walow ciidamada buliiska inaga sii fara dhuudhuuban yihiin laakiin ciidamada daraawiishtu waxaa la rabaa waa qayb ka mid a ciidanka guud ee dalku leeyahay hoostaga taliska guud ee ciidamada puntland oo dhan oo midka ah waxaa la rabaa wada shaqayn joogto ah siday hadda u wada shaqaynayaan waxaad ku ogtihiin ciidamadii daraawiishta hadda waxay ka howlgalayaan magaalooyinkii waxay joogaan oobiyadii waxay ka howlgalayaan magaalada garoowe oo ciidamadoodii buliiska tababar loo soo qaaday waxay ka howlgalayaan magaalada gaalkacay oo aad la socotaan oo amnigeed wax badan ay ka bedeleen dufcadaha aan la sheegin weeye dugsiga kontoni afraad waxaan filayaa waa dufcadii saddexaad hadda maxaa yeele laba dufc oo ka horreeyo hadda shaqo ku jira ayaa jiray dufcadii saddexaad weeye kontoni afraad baran waa dufcadii koowaad halkana waa dufcadii labaad waxaan rajaynayaa mar dhowna inay abqaale iyo boocame ay balaamin doonaan waxa waxaas aan u samaynayno waxa waa waajibaadka dastuuriga inaan gudanno ummaddeenna inaan u shaqayno cid aan ummaddan cadow ku ahayn annagu cadow kuma nihin cidna duulaan kuma nihin darisnimo wanaag iyo wada hadal iyo wanaag ayaa ummadda soomaaliyeed la doonaynaa iyo dowlad soomaaliyeed oo isku xidhan oo mid ah oo meel wada jeeda oo cadowga guud ee soomaaliya iska dhicisa taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynnay waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii ilaahay idinka dhigo waxaan inoo wada rajaynayaa guul horumar iyo ku sugnaan dariiqa sanaaan ku soconno oo marna uusan shaki naga gelin cid kasta oo rabta inay tashuush ku furto iyadu unbaa ku dhibanaysa haddaan ahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda puntland isbeddelka dalkan aan ku wadno ee maamul ee ciidan ee maaliyadeed ee shaqaale ee horumar marna kama laaban doono cid kastoo isku dayda taasaan ii sheegaya waxaan filayaa waajib dastuuriya oo dastuurku na farayo waa waajib diini ah oo diinteennu na farayso waa waajib insaani ah waa waajib ummadeed in qof walba mas-uuliyadiisa siday tahay uu gudfo isagoona qofna ku xumaynayn qofna aan si gaara ugu eegayn waxaa la rabaa waajibka ilaahay uu na faray dastuurku na faray ummaddeenna wanaagsan ay nagu aamintay inaan fulinno oo ah inaan ummaddeennu u sameyno anigoo madaxweynaha intay ka hoosaysa waxaan khaadimiin iyo shaqaalo u nahay bulshada badan ee 4 milyan ee reer puntland waxaan rabnaa inaan u adeegno waxaan rabnaa inaan noloshooda kor qaadno waxaan rabnaa amnigooda inaan sugno waxaan rabnaa inaan cadaalada samayno cidda ugu horraysa hawsha gudanaysa waa ciidanka haddaan ciidan ku hubaysan akhlaaq ku hubaysan aqoon ku hubaysan sharci ku hubaysan kala dambayn iyo uusan jirin ummadda uma adeegi karto marka waxaan rajaynayaa in aan noqonno dad intaa ku sufooba aqoonta la siinaya qaata kala dambayn yeesha dulqaad u yeesha naxariis u yeesha ummaddooda waajibaadkooda ilaahay uga baqa oo si nadiifa u guta waxaan aada ugu kalsoonahay intii yarayd oo hadda isbeddelku socday waxaa muuqatay isbeddel waxaa soo baxday saraakiil firfircoon waxaa soo baxday oo la kala bartay ciidamada kartidooda waxaa loo kala
دورته هذا مش مكلف في عين ما عنده ولد كيسينو قاربا كمان دوسها قاربا إن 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 عيارها كانوا دون مارت دفاع عن نفسه وكفينا قاربا ورك يقفط وكفينا قروا با وعيدا أحتوا بركة إسوبر نكتي ميل بلوج بهاي وحن رجينا يا عيد ماذا أسكال دون تو برد أسكال دون إسبرشاد أسكال دون قف والب ماشوا وكفي عيا إن الله رم مريو لجو حسدين للصوص صار وقفه جامية للتحج لي وقفك كرتيد له كر لو قاعده مورال قاعده دتك هو جانك عيدا ككجرة وحاسورنا وحي غيب كنا قندون تايس بدل كان وضنه وحن آد ورجوينا هاي استر بس بدل كان إنه قوليستو إذن كنا قوليستان بنت الله إنه قوليستو سوماليا قوليستو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.